بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعنا صاحبي صاحب الميل بعد كوسود وركي قد بيس ومال عالم كوحيل كانوا كلا دو برتين وربهين تأرنا تي في قد بدأ داود تانو حاكم من قالوا جب علوس ايه لو الشباب وكردعي دعى قبل باي يجذو سماليا وقوات كستي جوان كا إثيوبيا لوجر بيع إذا كعصب يا دول ما براوي أول جوجي يورك الدوان وارماسي حياة

oo ay sheegtay in ay dhibaato ku hayaan shacabka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baacsanayo khawaarita waxa ay ka wadaan deegano ka tirsan gobolada baay iyo gado halkaas oo maleeshiyaadka nabaddiidka ay shacabka ku dhibaateeyeen ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda dhexe sidoo kale dowladda soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in howlgalladan jab culus lagu gaarsiiyey al-shabaab isla markaana la burburiyey fariismo ay ku lahaayeen halkaasi

مجرى واحد لاو كصبحي دين الشباب شباب او كوادن هول قلداس اي قولاها كشاكتين عيدا كحوق دل كصومالياد ولي واحا قودها صوماليا كصعدا ها قولف دقال او كدن عال شباب واحانا اسكا كاشان ايا عيدا كحوق دل كا ايو كوادتك ديگان كا اي معاويس لي دين عال كلا ولي كواد كاسن ساقوان قوان كيدا كوادن این عیدم دایی تو بیا لگسارو گذاه سومالیا سی دوکلنا ایسان کمین

oo haatan u socda si dardarleh madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan waxa uu booqosho ku bixiyey wadamada ay ciidamada ka joogaan soomaaliya marka laga reebo etoobiya wuxuuna kala hadlay taageeridooda ku aadan howlgalkan cusub oo ka bilaabanaya dalka wadamada uu tagay madaxweynaha ayaa kale ah yuganda burundi jabuuti iyo kenya oo dhammaanba taageeray qorshaha dowladda federaalk soomaaliya ee ku aadan tallaabada xigta ee adnis horey ayay dowladda soomaaliya u cadaysay in etoobiya aanay ciidamadeeda sii joogi doonin dalka haddii aysan ka laaban is afgaradkii ay la gashay maamulka somalilan dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad soomaali ahaan waan caddaynay ciidanka etiobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka diseembar sanadka xiga wixii ka dambeeyayarrintaasi waa arin, wa arin dawlada soomaaliya go-aan ay ka qaadatay ayaa horay uuu yiri xuseen macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka soomaaliya si kastaba ahaatee etoobiya ayaa taageero ku weysay go-aankeeda la xiriira ku adkaysashada heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ay hornaantii sanadkan ay wada sixiideen abiy axmed iyo muuse biixi kaas oo dhaliyey xiisad xoog leh oo u dhexaysa soomaaliya iyo etoobiya haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in maanta xayiraad la saaray dhaqdhaqaaqa guud

maamul daaddijinta dowladda hoose ee koonfur galbeed ayuu yihi wasiirka amniga xasan cabdiqaadir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xitaa la joojiyay duulimaadyadii diyaaradaha balse birri ayaa la furi doonaa maadaama ay dhammaaneyso doorashada diyaaradaha waxay u hakadeen doorashada darteed maadaama dadkii raaci lahaa ay howlahaasi ku jiraan ayuu yihi wasiirka amniga ee maamulka koonfur galbeed sidoo kale wuxuu sii raaciyey waxaan farnay ciidamada in la adkeeyo amniga wadooyinka inta ay socdaan doorashada sidoo kalena la baaro dadka soo gelaya iyo kuwa baxaya baraawe ayaa ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaana ka howlgalaa ciidamada maamulkaasi iyo kuwa dowladda oo iska kaashanaya dhanka amaanka gudoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdirasaaq axmed saciid oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad maxamed maxamuud ciise iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada أي حال كل مهمة أو حي كل هايين حبناها لبدا قل برلمان كج مريد فدرالك سوماليا كل كان ياهم مد حساسية هو أي سوي مهدين حل بان هذا قل برلمان كج مريد فدرالك سوماليا جارهن حل بان هذا بنت لانك متلا برلمان كا كل كان أيها دب كل نهرة أو أي لبدا لنعقوي شيء حرونت أقل كوك كا لذا كاس واللجه اللي جي أرماع فدرالك يا سياسة دلك قدوميها قلها وكلها بنتلان مدنى عبد الرزاق أحمد السعيد oo hadalka jeediiya ayaa caddeeyey in puntland ay si buuxda waaqoosan tahay dastuurka federaalka ee labada kun laba iyo labaatankii isaga ou yiri dastuurka labada kun labaiyo tobankii waa as-aaska nidaamka federaalka dalka waana muhiim in la ilaaliyo qodobada iyo sidoo kale mabaadiida aas-aaska si loo xaqiijiyo dowladnimada isku dheeli teren ee ku salaysan wadajirka iyo cadaalada qodobada muhiimka ah ee kulankaasi xali ka soo baxay waxaa ka mid ah ka doodista xaalada siyaasadeed ee dalka هجا جنت هابكا لوكا يبصدو خيرات كدا بيعيا اسكاشي يا هر مرينتا ندام كدور شوينكا اذا مدى هجينتا امنيكا دالكا ما مولدى اود سياسات فلانكاينتا وحكا دستوركا يوسدو كلام مشاعر او هبرشو يا هر مرينتا بلشدا ودى بنتي وزيركا رما دبدي عالمي يا عالميكا دنجيري احمد مع فيكي يا مجلدى رياضة دالكا سعوديكا كولكو ما وزيركا رما دبدا بورتويدا سودا أمير فيصل بن فرحان kulanka labada wasiir ayaa dirada lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireynka ee labada dal wasiirada ayaa sidoo kale sla soo qaaday ballaarinta iskaashiga gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha amniga iyo iskaashiga dhaqanka labada mas-uul ayaa sidoo kale ka hadlay arimaha gobolka ee muhiimka iyagoo caddeeyey inay ka go-an tahay horumarinta xasiloonida iyo barwaaqada gobolka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiibiyeel intaaynu warkan warkiis xigay aynu ku kulmi doonno waxaandelenahay sida iyo nabadgelyo